fadhigiistii 18-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliya oo shir guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Cabdi kuna wehelinayay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Siilici oo ka qabsamay qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa looga dooday muradoor oo ku saabsan xaaladda amniga abaarta baahsan ee ka jirta dalka iyo qodobo kale. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo caygelinta ee Soomaaliland hanaafiyeenka xukuumadda mudane Sarbeen Yuusuf Cali Koore oo markii uu shirku soo dhammaaday warbaahinta uga waramay waxyaabihii fadhiga looga dooday waxa uu tilmaamay in xaaladda abaarta ee dalku ay ahayd waxyaabihii ugu weynaa shirka diiradda lagu saaray. Marka ugu horreysa waxaynu muwaadiniinta reer Soomaaliland meel kastay joogaanba ogyihiin in xaaladda abaaruhu ay runtii meel adag marayaan. Golaha wasiiradu isagoo ogsoon isagoo runtii si dheer waxay uga wada hadleen xaaladda abaaraha dalku meeshu maray. Madaxweynuhu wuxuu hore ugu dhawaaqay guddi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku oo ay ku jiraan dhammaan dadka waxgaradka ah iyo dadka wax aqoonta ah ee reer Soomaaliland iyo qayb ka mid ah xukuumadda. Hawshoodii si fiican bay u socotaa, meelihii loogu talagalay iyo siday wax u kala daraayeenna shaqadii waa uga socotaa. Shaqaynta waxaa ka hadlay wasiirka biyaha iyo guddoomiyaha hay-adda Netford ayaa warbixin rasmiya ka bixiyey iclaamka waxyaalihii ka qabsoomay, maadaama ay hadda waxyaalaha ugu daran yihiin biyaha iyo cuntada dadka. Ka xukuumad ahaan waxaa la isla gartay in hawsha si baaxadle loogu diyaar garoobo iyada oo lala kaashanayo dhammaan cidalla ciday arrintaasi khusayso iyo ummadda reer Soomaaliland iyo dadka muxsiniinta ee waxbixiya intaba in wixii efortisa ama hawla lama laabo. Meel fiican bayna marayaan hadday biyo yihiin iyo hadday cunto yihiin, waana la wadaa hawshaana. Halkaas ayaa la isla gartay in la sii lama laabo. Xaaladda amnigu dalku, wasiirka arrimaha gudaha iyo golaha wasiiradu warbixin dheer ay ka dhagaysteen, waxaa la isla qaatay inuu meel fiican ay marayso. Way jiri kartaa qof iyo labo ama kaysas iska dhacay, laakiin kays kasta oo dhacay wuxuu noqday mid la kontrolay oo sidii loogu talagalay u maraya sistemkiisa. Iyaduna dalka oo dhan, qof kastoo muwaadina, waxaan ku wargelinaynaa inuu xaaladda nabadgelyadu meel fiican marayso. Waxaan kelmad ka oranayaa arrimaha social media. Social media waxay noqdeen wax qof kasta oo bil'aadana oo muwaadina iyo ummadda reer Soomaaliland gurigooda ugu galay. Wax alla wixii la doonaa lagu qorayaa, wax alla wixii la doonaa lagu sheegayaa, qof alla qofkii la doonaa sidii la doono loogu mu'aamaradaynayaa. Ummadda reer Soomaaliland waxaan leeyahay, marka warka aad ku aragtaan cidina yaana yaqiinsan, qof kasta waa wuxuu access u leeyahay shakhsiyad kasta oo caalamka ku nooli waxay rabtay ku qori kartaa. Laakiin inaad ogaataan ina ila xogogaali warkaasi ka soo baxay, inaguna dad muslima ayaynu nahay inaan qof muwaadina ama qof islaama cardigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa lagu xadgudbo diinteennu ma bannayn. Sidaa daraaddeed mass media wax kastoo soo mara haddaanay ila rasmiya lahayn macnaheedu maaha run. Muwaadiniintana waxaan leeyahay aynu xogogaal dhaba ka noqonno waxyaalaha guud ahaan dalkeennu. Marxaladaha aynu hadda maraynaa waxayna ku hagaysaa marxalad runtii mustaqbalka siyaasadda arrimaha dibaddu. Bilihii u dambeeyey waxaa socotaan inay dhaqdhaqaaq badan ama dalka dibaddiisa ha noqoto ama dad fara badan oo caalamka inuu ka dhaqdhaqaaqo ha noqotee, waxaa muuqda inaynu arrimo badan oo arrimaha dibadda ah aynu ka muujinay nayayiro fiican iyo niyad fiican inay inoo muujiyeen. Marka qof kastoo reer Soomaaliland waxaa leeyahay, iyaduna halkan waxaa inoo ka soo kordhay inaynu hankeennu meel fiican marayo. Waxaa laynoo ka baahayay oo keliya innaga inaynu noqonno ummad isku tiirsan, ummad is-aaminsan, ummad wada jirta, ummad wada noolaata, ummad isku fekera, ummad u hoggaansanta sharciga iyo qawaaniinta dalka aynu ku dhaqannahay. Haddaynu intaa innagu noqonno ummad wadaagta, waxaa khasab inaynu ku helaynaa
وحكستو او دونستينا يا وحكستو اين ربنا اين نقبصرنا عدوالي بنا ويسوسو كانت يسوسو كانت تاكسا